علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسو دوار ورك صباح نمي علن سيد ميديا يوا صباح نمي سنين خطبة حساسية ينصو سعد فضلا نلا جوك حق حساسية وكما مشرح مدح وينا حسن علي خيري وحان صوتني إنان بران قفك او يهي حسن علي خيري او سدح سنة اي بر اها قفك او اود بدن دين عمام الكدوليغ اه اي هيد فلنتا اي تاريخ ده مدو اي اولي يهي مشرح حسن علي خيري هدو قيبتان سدح دان نغو سير راعينا وحا خيري لا تشعبك او يهلا اديغ حلبان او لغوغو قيمين دونا وحا آدك جيستيد مالين تقالين كي وراقاد لغو ديبو او الله كليا كو وهليو ايان كوي افين دونا وحي او جيستي اما او اقلادي اني دعان انتا او حلك هايي هدو قدبادان سو سعود دغيسو سي آدكو آن علوس اغو قادتيد حسن علي خيري كو افري طبان كي اغوست اللبكن طبان يي تضبادي خيري وحا او اهانين كي او فرماجة او فوليي كونا كالميي ان مدحويني علي عبدالله عصب لحلك لغا طورا ايادو افر اي لباتن كي بشي طباناد لغو بدلي سي مصغ ما سوغ باحسن محمد عبد واري كانا ديجي سيدي اي خيري ايو فرماجة ربين خيري واكو فرحسنا او اف بلارن ايو كو قسليي labo shan iyo labatan kii agoosto 2017 waxa dad shacab ah lagu xasuuqay bariire kuwaasi oo dawladdi Xasan Cali Qeyre ay ku sheegtay inay ahaayeen shabaab qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 3/8/2017 kii agoosto 2017 waxay qeyre fahad iyo farmaajo dalka Itoobiya gacanta u geliyeen halgamaa Soomaaliyeed qalbi dhagax oo waliba qeyre si qasab ah golaha wasiirada ugu sharciyay dibisti qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 14/7/2017 waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo ah hadda musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka ahna xilibaan qaran oo gurigiisa lagu dilay askar ka tirsanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo kabahooda lagu aasay qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 5/8/2018 waxay dawladda qeyre iyo farmaajo xoog cagad jugleen iyo laaluush kula wareegeen golaha shacabka waxayna eriyeen mid ka mid ahi ragga ugu aqoonta badan dhinaca shuruucda iyo dastuurka guddoomiye maxamed sheekh cusmaan jawaari qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 8/11/2018 waxa uu madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo qeyre u adeegsaday in la eriyo madaxweynihii koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan oo uu farmaajo u qabay ciil ka soo bilowday kambala account qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 7/14/2018 waxay qeyre fahad iyo farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qof iyadoo xataa wakiilkii qaramada midoobay ka damqaday dalka lagu xasuuqay halkaasii qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 8/8/2019 farmaajo qeyre iyo fahad waxay lacag malaayiin ahay u dhiibeen in Puntland doorashadooda la carqaladeeyo lana soo saaro shaqsi la yiraahdo Jabiye si looga dhigo Puntland sida hadda ay yihiin Hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 9/8/2019 waxay qeyre farmaajiyo fahad ku qaadeen dagaal dhinac kasta ahay Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro Axmed Madoobe oo xataa in ciidan Itoobiyaan ahay loo adeegsado la damcay hase ahaatee qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 10/12/2019 markii lagu guuleysan waayay in la rido Axmed Madoobe waxaa xayiraad cirka ah lagu soo rogay dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka iyo daawooyinkii u keeni jirtay dadka Jubbaland taasi oo ah runtii dambi qaran oo ay ahayd in lagu qaado ciddii ka mas'uulka ahayd sidoo kale waxaa loo diiday inay kismaayo u safraan madaxweynayaashii hore ee dalka qeyre waa uu joogay waa uuna ku faraxsanaa af ballaaran ayuu ku qosliyay 11/12/2019 qeyre fahad iyo farmaajo waxay u diideen inay ka duulaan garoonka aadan cadde labadii madaxweyne hore sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud si ay macaawina u geeyaan magaalada beledweyne oo uu ku fatahay wabiga shabeelle isla markaasina dhibaato xoogan ay ka jirtay qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 12/2020 waxay qeyre farmaajo Fahad Yasiin si musuq maasuq ah uga dhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Qorqor iyagoo ku bixiyay lacag aad u fara badan hawshaani badankeeda waxaa qabtay Xasan Cali Qeyre si kastaba ha ahaatee qeyre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qosliyay 13/15/2020 xabaale qode xabaalkiisa la qoday qeyre godkiisa ayay biga ugu soo galeen waxaana talada looga xayuubiyay 7 daqiiqo waxaana ka xayuubiyay mursal iyadoo aanan la marsiinin wax sharci ah
waayo muddo dheer ayuu sharci darro sameynayay adkaynayay fulinayay 14-27 September 2020kii waxaa Xasan Cali Qaari loo diiday inuu wareejiyo xilka si uu si sharaf leh kula wareego tan oo ahayd ihaano iyo ceebeen rasmi ah waxaana ku soo qalloocday dhammaan sharcigii uu jibin jiray sida joogtada ahna ugu raaxaysan jiray dhibaatada ummada Soomaaliyeed 15 ciidanka dhalinyarada ee Eritrea loo diray oo xataa boqolaal ka dhamiintay beeshiisa isagoo ku gabanaya adeerkiis Maxamed Xasan Xaad wuxuu u hadli la'yahay waayo waxaa laga hayaa fara iyo muuqaalo calool xumo leh oo aamusinaya gabagabadii Qeyre waa beenaale isla weyn oo aanan lahayn mabda' lagu og yahay waxaa aad ula weyn qiyaanada kibirka iyo isla weynidiisa oo ka dhigta qolfoof maran Qeyre waxaa aad ugu yar wadaninimada mana ka naxo dhibaatada iyo xanuunka ay ku reebeen tallaabooyinkiisii qaldanaa dadka kale iyo hooyooyinkii albaabkiisa ku ooyay jiray xilligii uu madaxda ahaa xilibaana uu hadday tala ku saaran tahay marnaba ha u codeynin ninkii intaas oo dhibaato ay soo gaarsiiyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah kulan shaki badan abuuray oo dhexmaray saciidani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka wada kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo dhameystirka doorashooyinka dalka madaxweynadani ayaa la shiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo iska xog wareystay xaalada soo kordhay iyo caqabadaha wali ka taagan dhameystirka doorashada 2022-ka dad badan ayaa saadaalinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon karo madaxweyne halka Dani uu noqon karo ra'iisul wasaare isla markaasina laga yaabaa inay isbahaysi xoogan sameystaan kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ahaa mid ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda waxaana qoraal kooban ay soo saartay madaxtooyada Puntland ku shaacisay kulanka mas'uuliyiintaani kaas oo qayb ka noqonaya ololihiisa doorashada ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay inuu la shiro xildhibaanada golaha shacabka si uu uga gado damiciisa siyaasadeed ee hoggaanka filan Soomaaliya xubnaha uu la shiray ayaa waxaa ka mid ah mahad salaad oo ka tirsan mucaaradka isla markaasina ka mid ah xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dani ayaa sidoo kale xalay kulan gaar ah la yeeshay saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya kuwaasi oo qaar ay hadda xildhibaano yihiin madaxweyne Dani ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku shaaciyay kulankaani oo ahaa mid afurin ah isla markaasina uu isugu yeeray saraakiisha waaweyn ee ciidamada Soomaaliya sidoo kale wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka oo baahida ugu badan ay Soomaaliya u qabtay xilligaani General Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe General Cabdullaahi Gaafo Maxamuud iyo General Bashiir Cabdi Ameeriko ayaa ka mid ahaa saraakiishii uu xalay casumay Saciid Cabdullaahi Dani oo 10 gaarayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maalmahaani ku sugan magaalada Muqdisho xilli xiisad siyaasadeed ay uga kacsan tahay Puntland oo sida qorshaysan uu dib ugu laaban doono haddii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Dani iyo ra'iisul wasaare Roble oo qoslaya ayaa mar qura sawirrahooda lasoo bandhigay isla markaasina filla Soomaaliya ayaa gibi ahaanba gariirtay dhinaca kale war culus goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka oo gibi ahaanba la bedelay kadib markii cabsi xoogan ay soo wajahday golaha filla Hargeysa isla markaasina waxaa macquul ahay in filla Soomaaliya ay gibi ahaanba qalqal geliso iminka waxaa la shaaciyay in lagu qabanayo afisyone gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shaaca ka qaaday goobta la qorsheeyay in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqadii loo igmaday ee doorashooyinka guddoonka intooda badan ay soo gabagabeeyeen isaga oo intaasi ku daray in dhammaan musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadahoodii musharaxnimo jeediyeen wuxuuna xusay in shaqada hadda harsan ay tahay in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiye Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta filla Hargeysa loona bedelay hoolka afisyone sababta looga bedelay filla Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay in munaasabadda ay ka soo qaybgali doonaan mas'uuliyiin badan sidaa daraaddeedna loo baahan yahay meel wada qaadi karta sida uu hadalka u dhigay isla markaasina ammaan ahay dhowaan ayuu gudoomiyaha sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ay xarunta ka dhaceen falal amni darro ah sida hoobiyaal lagu soo duuray dhismaha filla Hargeysa xilli uu socday kulanka baarlamaanka iyo shalay oo ay ugu dambeysay oo xabad ay ku dhacday qabuujiyihii hoolka oo idil isla markaasina kuleel ba'an ayaa ka jira
qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horey u dalbaday in doorashada gudoonka golaha shacabka lagu qabto xerada afisyone iyagoo xusay in ammaanka fil hargeysa aan la isku hallayn karin horey waxaa u sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu yiri maanta waxaa lagu soo tuuray hoobiyaal laakiin waxaa xaqiiq ahay in mar kale arrintani ay soo laaban doonto waxaana codsanayaa in doorashooyinka harsan ee gudoonka iyo madaxweynaha lagu qabto teenada afisyone doorashada gudoomiyaha oo ay isku soo taageen ilaa 8 musharax ayaa la filayaa in la qabto 27 bishaani si loo dardargeliyo dhammaystirka doorashada soomaaliya 27 kadib haddii la doorto gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa xigi doona madaxweynaha markaas ayeena ugu dhammaatay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka